كلان كنيو اي سو قبان قابسي وزارة معدن تي تمرت سومالي لان ايا وحا يسوغو يرن او دياشا امباهر تولياشا قبلدا مرو ديچه يهود كلان كاسي او كسابسنا مشروع اساهمين تشيدالكا او دوان لغا بلابي دونو قبلدا مرو ديچه يهود تولوين كوهوس اما دا وحانا كلان كاسي كسو قيب غلي وزيرك معدن تي تمرت سومالي لان وزيرك دين تي اوقافتا وزيرك حقينك وزارة قرشينتا وزيرك دولست يهودا قدوميها قبل كمرو ديچه وغورينا وحال كاسي كهال دي قدوميها قبل كمرو ديچه وحانا هاد الادي سي كم دا وحادل كهيادات كلوغا فايدين ايو معدن تيني ايو تمر تيني ايو شدال كيني aynu kula soo baxayno ee maanta ino galaarnay waxaan leeyahay haday tahay mas'uuliyiinta gobolka haday tahay degmooyinka haday tahay tuulooyinka haday tahay dadweynaha waxaan farayaa oo aan leeyahay hal soo dhaweeyo hal la shaqeeyo hal taageero hal u diyaar garoobo cadanta يا خيرات كات كدوغن دولكينا هوية إلهي نغا بوري سيا نغا فايدي سنو sidoo kale waxa iyagu hadalkiisay kala dambeeyay wasiirka macdanta iyo tamarta wasiirka diinta iyo qafta wasiirku xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo wasiirka duulista iyo hawada Soomaaliland waxana hadaladoodi kamid aha ku dabay shir farmaanta inuu soo gudbiyo markii aanu maray eriyooyinka ama aagaga shaqada ay marayso labada region ee saddex region la sheegay Togdheer iyo Buhawa buuqad babto gabariga galbeedka Togdheer iyo qayb ka mid ah gobolka Dad Madeed iyo qayb ka mid ah moqti gobolka Mareed Jeex iyo qayb ka mid ah gobolka Hawl qaybahaas shaqadu marayso wixii tuulooyin ama magaalooyin magaalooyin ay shaqadu marayso ayaan markaa waa odayaashoodii maanta halka ay fadhiyaan waxa weeye maaha region kordhin waa meesha shaqadu marayso kaliya sidaan maalinkan maanta idinku faahfaahin shaqadeen waxay tahay oo marka aan moogtay buuha aanu noqotaan dad u hadla oo maalinkan maanta deegaanadii aan ka timaadaan ka dhaadhiciya shaqadan waxaan u sheegaa wacyigeliyeena si maalinkan maanta shaqada maanta loogu hor iman ilaahay subxanahu wuxuu leeyahay مركو هذي وسخ لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا دمان منه حق الله أيد كيم ورزق له إنسى سبحانه وتعالى لكن أركم ما يسان ويدك قرطونية سأدرس علم واحد هذا هدي لولك أقف كهرو معدن أما ما تأثر خورق أو ذهب في الضاء هو تذكر خورع عاسين حق سقاولة هذا لولك عيشة غنين هدي سألون نكيبي وياهي نكيبا حق له سقاله هذا ملهي kikay biyeebad uu cilaysa ama wax ka siinaysa waxaan loo hawl galay sidii qarankeena aynu u gaarsiin lahayn horumar oo la soo bixi lahayn waana mid la soo saarayo waa mid la hirgelinayo haday tahay shidaal la soo saaro oo muxuu hayo loo hawl galo haday tahay maalgelin shisheey oo aanu helo dekadeena aanu hagaajisano madaradeena aanu dhisano dhamaan waxa naga go'an in aynu soo saarno kheyraadka dalkeena weeyo hawsha la wada ee wasaaradda tamarta wada waxa weeye xukuumaduna iyada kana doonayay inay isla garab taagana waxa weeye war dhul kale inuu ku nool xoolo inaga baxee bal horta xukuma hela aynu ku baadi doono inaanu qaniimad ka duwan sayn u nooleeyno helo horta ta loo baahay waa ta xugta waxa ku jirta qorashada almaha inaan fursad loo faa'iisto aan jacayl idinku fahamtaan maanta deegaankeena haddii nuxu ta beera samaysan leen oo alternative kale fursada kale inuu ka faa'iisto shidaal la waayo xoolo la waayo beerisay roo soo bixi lahayd biyo halkay ku jireen boogin shidaal marka la baadhayna inta ugu sareysa dhulka 3000 ama 4000 mitir ee ugu sareeya waa biyo loo galaya oo saahankani wuxuu sheegayaa dhulka biyo leh xamse jaam xuseen telefishanka caalamiga star hargeysa